السلام عليكم وكسو دوالة شانل كان منبوسكا مانتو حان كاد لينا وحيابها كسابسن مركلة إيه كاذي ذا كاذي سبتان أقاد لينا وحاواي مركل صونك لقار هاد الصون وي رمضان كريم صونك مركل لقار وحاواي دادك سحر ذا كولكتو سحر ذا وحيو قد قيسا وحاواي محو هاي وحيابها أو أوفي عن أو محو هاي سحر ذا أوفي عن وانا نعنين أنك أو محو هاي سحر ذا جلعيو waxyaabahaas waxa kamida waxyaabo fara badan ayaa kamida marka waxyaabahaas qaar kamida aan ka wada hadlayna marka kulli kama wada hadli karno marka saxarada markay kugu dhagto waxa dareemaysa kaadi galeenki in oo muxuu ahaay kaadi mar walba kusoo dhaafayso oo ka saxarada ayaa kugu dhagan meesha kaadi galeenka saxarada ayaa riixayso marka haday saxarada meesha ku aruurto ay kugu adkaato kaadi galeenka ay riixayso marka kaadi ma cishin kartid mar walba inaad musqusha u cararta rabta marka waxa waa dhibaato ay ku keenaysa haye هاتي ذكر لمرك صانك أو جرو كله وحاول حانس كيرينا بيها بدن ما عبنهم حاجر هبين كي وقت جاب اسك جابن بما كان ود ودن على ود كاجوكت وقت جمرك وجابه ما أفر كي عنا يس علاش يا بحسن تب بيها بدن ما عبن فروت ما عدن عنين قذار بدن ما عنين مرك مرك سنبوسة هي وحيا بحص العنا عيو حواي سحرض وقت كوقت كان يس هدي أذن قذار فروت يو أذن عنين مرك هادو حان قاعد لنا waxyaabaha furtooyinka sida cunuga furtooyinka oo aad aad u cun kartid oo kale waa kulayta wadan al wadanka joogtid waad ka hadalka waad arki kartaa waxyaabahan inta waxyaabaha waxa kamid ah midka ugu horeeya babaayga ayey muxuu ahaa qaraha waa aragtaa muxuu ahaa qaraha sidoo waxa ka sameysan kartaa iyo waxaan inta inta isku dardaratay saytuunka tufaaxa ay cimbaha oo kale muxuu ahaa waxaan oo kale waa cimbaha oo kale da isku dardaratid iyo oranjada iyo iyo inta isku dardartay iyo tufaaxa muxuu ahaayay canabka inta isku dardartay iyo tufaaxa isku jarjaraysa markaas waxa ka dhiganaysa muxuu ahaayay kaligood siyaabo oo baaquli inta ku shubtid aad cuni kartaa ama waxa ka dhigan kartaa smoothie saan oo kale inta u sheedid ayaa u cuni kartaa smoothie-ga aad saan oo u sheedan kartaa marka smoothie-gana aad ugu fiican yahay dadka oo furtada aanan waqti u hayn inay cunaan ama aanan jecleyn saan oo kale muxuu ahaayay smoothie-ga waa siin kartaa caruurta siin kartaa ay waxaa siin kartaa dadka waaweyn aad ay u jecel yihiin muxuu ahaayay ay markaas xuuranaysidna iyo markaa cashaynaysidba hal xabo cabaysaa sida smoothie-ga saan oo kale oo furtada aad shiiday ama sida aad u taqaanid mashadooni babaaygaan ka dhihi jirna soomaaliya marka mashadooniga hadaa shiidatid waxaan oo dhan aad ku dartid waxyaaba aad u fiican waa qaraha weliba muxuu ahaayay ilmaha yaryar marku karaysid cun raashinkaanitood oo qudaar furtadaanitood cun kaama yeelayaan laakiinse markaasaan ugu shiidad hooyoy dhabdhe muxuu ahaay dhabdhe qof walba hal bakeriya dhab ku siinaysa waa cunayaan waana aad wax aad u macaan waay maasha allah maasha allah markaan hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha kale ee ku saabsan iyadana saxarada u saabsan aan ka hadlaynaa qudaarta sidii loo cuni lahaa السلام عليكم كسو دو حدانا waxa waaya hadu waxaan ka hadlayna qudaarta oo muxuu ahaay saxarada jilciso ayaan ka hadlayna marka qudaartan inta waa qudaar muhiim ah oo markasta u fiican saxarada day kugu dhagan tahay waxa waaya waxyaabo badan ay keenin kartaa dhibaatooyin badan ay ku keenin kartaa marka saxarada muhiim waa inaan ka shaqeyno ay teed kale waxyaabaha aan ku jilcin karno waxa kamida muxuu ahaay qudaartan inta oo kale inta waxa ay ku jiraa hadda aniga karooto sida uu aragtid bakarootada ma aragtaa muxuu ahaayay iyo barbarooniga barbarooni nooc kasta samaysan kartaa muxuu ahaayay basasha iyo zucchini ama courgette sida u taqaanid iyo broccoli broccoliga waa aad wax aad u fiican waay broccoliga muhiim waay marka broccoliga wax kastaa ku darsan kartaa asaga keligiisaa karsan kartaa maraqaada maraq yar intaad karsatid ayaa maraq aad dhigan kartaa ay waxaa kaloo inta noo yaal hadertan inta muxuu ahaa digir digirtan inta waxaa lahaa red lentils lentils aad u fiican yahay waana waxyaabo aad u nafaqo badan marka aad cuntid muxuu ahaa lentilka marka aad u fiiri red lentilka waa wax aad u muhiima oo aadna u macaan marka la kariyo qudaarta lagu kariyo weliba inta waxaa ku jiro waxaa ku jira geedkan ee flaxseedka ku jira flaxseedka waa wax aad isagana aad u fiican oo u fiican menopause-ka vitamin yaal fara badan laga helo ay intana waxaa waaye green lentils lentilka kan oo kale waa isku mid ee waa laba digir oo kala nooca aye muxuu ahaa isagana aad u karsan kartid qudaartaada aad ku darsan kartid ama maraq aad ku darsan kartid maraq camal aad u samaysan kartid marka fuulka camal waaye laakiin qudaar aad ku darsanaysaa ama keligiisaa karsanaysaa waa wax aad u macaan badan
أي كنا وحوى سرنتي أما قمدي سيدا أتقين سرنتي بيل بالي أي مالها على قدها بيل بالي وحوى قذارة كوكرسانة إسا أما هيلو كوكرسانة إسا وليبا سحر هذا وقفي عنده وحنا يتد فيتامين يالف رب بظن ويكجران مركا بيل بالي مركا عندي أي أنت وحنا ويكجر سويا بين سويا بين وحياه oo sagana nafqooyin fara badan aan laga helaa saxarad way u fiican tahay waxa kale u fiican tahay menopause-ka way u fiican tahay ay dadko dhan ay u fiican tahay nin iyo naag ba maxuu waa way u fiican tahay ay waxyaabahan maanta aan ka hadlayno kulli taba digirta oo badan inta aanan ka ahayn maxuu ahaayay qaha sarreenta iyo flaxseedka marka tan digir ay digir gaduud teeni waa digir gaduud ayadana gooni ah u karsan waxa u karsan kartaa maraq ku dhex tiri kartaa qudaarta oo dhan inta isku dirdirtid ayaa muxuu ahaa waxa ka dhiganaysa maraq rootigaad aad ku dardaaranaysa ama canjeeradaada aad ku cunaysa ama waxa ka dhiganaysa maraq la cabayo kala soup ayaad ka dhiganaysa marka waa muhiim saxarada inaad markasta aad jilcisaan oo muxuu ahaa qudaartan aad badsataan marka waqtiyada oo la gaaro soonka oo kale ama markasta waa muhiim qudaarta inaan badsana maxaa jira saxarada saxarada haday kugu adag tahay xanuuna badan aad dareemaysa madax xanuuna dareemaysa caajis fara badan aad dareemaysa kaadi galeenkan way u daranta saxarada markay kugu dhagan tahay oo muxuu ahaa waxa muhiim ah in oo saxaradeena aan jilcino marka waxyaabahan isku dardar muxuu ahaa sida u kara siyaabo badan hore waa u soo gelinay channel-ka sida la isugu dardaro haddana waan soo gelin doonaa laakiin muhiim inaad isku dardarto aad cunto haye biyahana badso biyaha aad u badso kaadida hadday ku dhibayso oo kaadida ku gubayso marka qaar dhaqtarka intaa u tagtid alaada kaadida ay gubayso marka waa fiirinaya kaadidaada infection ma laha haddii lagu soo dhaho marka markaasitood waxaa kugu yar muxuu ahaa biyaha kugu yar kaadida markay ku gubayso aashitay noqonaysaa ka biyaha hadda isku yarayso kaadida marka muhiim waxaa ah in oo ka biyaha aad badsato biyahay saxaradana aad muxuu ahaa socodsiiso saxaradana aad iska jilciso si oo meesha kaadi galeenka aysan u riixin marka muhiim waayo saxarada jilci ayee biyaha aad u badso sharaabka badso furtada shiido sida hadday aan aga soo hadalnay marka saan oo kale waxyaabahan isku dardarso qudaarta keligeeda cuni kartaa waxaan hilib looma baahno waxyaabahan hadaa cuntid oo kale marka waxyaabahan soo tijaabiya soo cuna muxuu ahaayey maxaad kala kulantaan channelkeena iska subscribe saara si aadan u gefinina aye like saara haddii aad u bogtaan ay taas muxuu ahaayey hoosna waxaa noogu soo qortaa waxaad kala kulanteen mar kastaba marka hadda iyo muxuu ahaay mar kale ayaan wada kulmi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.